حافظ هرمون قياسهان مسافة دن تومن كيلومتر يدن كوقوي كغا بيغان تهي مغالة دهارجيز عاصمة ده سومالي لان وحانا كونو القياسهان داد كورو دافة يشن بغلو روح حافظ دن ايان قبيهان بلاهين ادهيه ده اساسيه سيده اسكولة وحبرشو غوبا عافي ماد يسيدو كلاسل ديك بوليس ايا وحيالها كلاه المالا داد كونو الحافظ دن يوقار كمد الله اللي تلفيشن كيستار ايا وحي نوشيغان اينا حافظ دن يقضون كغا چيرتو مغالة دهارجيز caasimada Soomaaliland inteeda kale ayagoo intaas ku daray in dhulkii danta guud ee xukuumadda Soomaaliland u qorsheysay in laga dhiso baahiyaha aasaasiga ah ee xaafadaasi oo ilaa iyo hadda muran ku jira waa sidii hadalka u dhinay waxa weeyaan xaafadaha weeyaan halka hormuud weeyaan hormuudna dadkan waa dad baahan hanti guud baa lagu sheegay meesha halkaana hanti guud oo kale lagu sheegay halkaana hanti guud baa lagu sheegay maxay hanti guudku maxay tahay wax weeyaan dadkan weeyaan dadkan ale kii bixiyey iyo kuwo kale ayaa haddana shuraa koobaya hoosta laga iibinaya dadkan masaakiintana waa lagu ciyaaraya oo waxaa la leeyahay maalin walba halkaas imanayaano iyadoo hoosta laga wado taasina dowladdan u sheegaynaa ma garanaysaa dowladdu shaqo kuma laha waxaa la yidhaahay halkaa waxaa leeyahay basaska halkaana waxaa la dadweynayaa dadka kale oo sariimad iyo waxba laga dhigaya inta waanu hadlayna waa la hadlayaa dowladda qudheedu inay ogaato oy soo farageliso oy wax ka qabato dee weeyaan shicibka in la isku eega maaha soo ma garanaysid madaxweynaha iyo maayarka iyo dadka madaxdoonna waxaan u diranaa dee waxaa nooga qabto dadka waxaan nahay shicibka ah ee masaakiinta ah ee dadkiiniya ee muwaadiniinta soo ma garanaysid laakiin waxaanu leenahay sidaa u bixiyeen xawga faraha uga laabtaan waa kala baxaan waxaanu arkaynaa meeshii ilaa wasaare wasiirka laga soo saxeexay ee ilaa maayarkooga ee ummadoo dhan isku timid haad ku dhacaya oo kolba u imanaya oo kolba cid la faqaya oo dhulkii la doonaya inaa dib loo iibsado maayarka waxaanu ka codsanaynaa iyo dowladda oo dhan waxaan ka codsanaynaa meeshan dadkii xaqa u lahaa ee danyarta ahayd ee xaafadda deganayd oo qaarkood wadooyinka degan yihiin ayaanu doonaynaa ilaa lixdan reer qoys oo wadooyinka degan haddii aan odayaashii xaafadda nahay inaan u soo rarno oo wixii laga qabanaya haddii ay sariibo tahay iyo haddii ay hilibleyd wax ay tahayba dadkaasaa xaq u leh dadkii meesha loo qabtay danyarta ahayd weeyaan midda kale waxaanu leeyahay danta guud soomaalilayn intaasoo boqol oo dan guud baa laga bixiyey weli maanu arag meel dan guuda oo dadkii laga qaaday uu dulmaraya waan ku meeraalaysanaa taasna waxaan ku codsanaynaa sidaa loo bixiyey waa inay ahaataa dadkan imka degan oo dadkii danyartahayd ee meesha xaq u lahaa waayo danta guud waxaa loogu talagalay waxyaabaha asaasigaa sida sariibada substation ma lihin police station ma lihin wax allaaliyo wixii xaafad lahay midna meesha waxaa loogu talagalay dantii guud khiyaamaa ka bixilaa baalkii boordkii loogu talagalay in basadka la keeno taasi waa la gooyay dadana gaarale baa gooyey muhumel bay ku jirtaa ma cadaynayaan waa halkaa moodhanayan waa halkaa moodhanaya waxaan doonaynaa shicibkayaga meesha degana xaafadda ku nool inay wado ay helaan oy saribad helaan oy bas helaan oy maxaan ku dhahay arrimihi xaasxaasigaa dhan way naga maqan yihiin xaafaddii oy saldhig boolis helaan oy xanaano helaan baan u baahannahay waxa weeyaan waxaasoo dhan anugu waxba waxala waxaan haynaa ma jirto xaafadda way naga foorartaa madaxweynahayga sharaftale waxaan ku codsanayna inuu noo yimaado meesha nala eego wax nooga qabto maayarkayga sharaftale waxaan ku codsanayna meesha noo dhagax dhigo wax nooga qabto nala dhisaan ka doonaynaa xaafaddan way aad bay xaafaddan u dulman tahay xaafadaha way ka hooseysaa wado ma laha maxaa ku dhahayay wax loo qaban karaaba ma jirto waxaan dowladdii kaga mid nahayba ma jirta anagu cabanaynaa waxaa saldhig noogu dhukeeya saldhig koodbuur halkan waa hormuud gabadha uu musheemika halkaa ku foolata sariibadii tigtigay waxa noogu sakaysa dhalintii gacaanka meeshaan aanu ka hadlaynaana waa dan guud waxaan u baahannay waxa weeyaan aasaaska bini aadmiga ku nool yaha daruuriga sidaa markay tahay waxaan leenahay danka shakhsiyaadka ah ee doonaya dan shakhsiya inay ku isticmaala hortaa naga dhex baxaan maayarka iyo madaxweynaha farintaan u diraynaana wax weeye in maayarku noo dhagax dhigo oo maalin kasta waxaan ugu sugnaa halkan maayarka wa idinku soo socdaa maanta idinmaalinta waan weynaa maalinta mar ku noqona maayarka farintaan u diraynaa wax weeye inuu noo dhagax dhigo oo saribadda noo dhagax dhigo uu basaska noo soo raro halkan habeenkii waxaa loo galaa dadka dumarka halkan ma soo mari karaan habeen oo dhan dumarku halkaasii taagan inoo ragsii kaxeeyo aan ku woodi ahayn oy suuqa ka helaan haddii cidla halkaa gabadhu soo marto ma soo mari karto kuray baa kala goosanaysa kuraydiina waad ogtihin waana kuwaynu dhaleen markaa fariintan maayarka u diraynaa waxa weye in maayarku si dhaqsaa noogu dhagax dhigo saribadda dadka dan shakhsiyaadka u isticmaalaya inaa naga dhex saaro intaas
waadintaa guud odayga maxay dayeen dhulka noo magacaabay muhiim baa ku jirta kol dadkii waxa la leeyahay xaafada deganaa kol waa halkaas la leeyahay iskuulka hormood agtiisa weeyaan danta guudna kol waxay leeyihiin waa xagga galbeed kol xagga bari baa lagu sheegayaa kolka waxa weeyaan odayga laftirkiisa waxaan leenahay dadka intaad u timaadid meesha uu tus marka labaad waxaan leenahay maxay dadkii ugu horeeyay intii hore sheegayba haddana haddaan ku celiyo waxa leenahay maayirka iyo maxayda madaxweynaha iyagaba dadka xaafada halkan degan in wada loo sameeyo busku noo yimaado in maxay ahaydeen meeshana loo nala arko ayaan doonaynaa oo waxna looga qabto oo nala arko waxa weeyaan madaxweyne halkan imo dadkiigaa ku doortay ee codka ku siiyey weeyaan hadhowna dooranaysid weeyaan maayirka waxaan leenahay maayir oo dadka codka ka sugaysay ee maxaydeen aad hadashana codkaysiya aad berina ka doonaysid weeyaan ummadu waa ummadaadii waxaanu kaa codsanaynaa inaad xaafadan timaadid waa iskuulka hormood agtiisa weeyaan xaafaddu waa bilaabas waxaan ku leahay waa lug baa dishay oo basku halkaasa nagu ayaa waxaan ku leahay ayaanu kaga soo degnaa annagoo gacanta alaabta ku sidanaa kolkaa maxaa xanaana ma jirto odayga beerta wuxuu yidhi xanaanaanu bixinayaa buu yidhi sadhig booliisnaanu bixinayaa buu yidhi baskana meel baan siinayaa buu haddana muhimul baa ku jirtaa dadka kaba dhinacan baa laleeyay waa halkaa iyo halkaa geesta kale maru telefishanka star isku dayay inuu xidhiidho dhowr la sameeyo mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada hargeysa iyo laamaha kale ee dowladda ku shaqada leh arrintani ayaanay noo suuragalin isku soo wada duuba muddooyinkii u dambeeyey ayaa isa soo tariya cabashada kala duwan ee laga muujinayo baahiyaha aasaasiga ee qaar ka mid a xaafadaha kala duwan ee magaalada hargeysa hase ahaatee mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda ee arrintani khusayso ayaa inta badan dhagaha ka furaysta cabashooyinka iyo sidoo kale dalabyada uga yimaada bulshada rayidka Cabdi Samad Ali Ahmed Star TV Hargeysa.